bedelka gaariga dhawaan lagu dhacay deegaanka magaalada yaro ka tirsan degmada qoryaale gobolka tugdheer ayay ku wareejiyeen xaqliyaashi lahaa gudoomiyaha gobolka tugdheer maxamed nafuqo xiliban saleban axmed arab gudoomiyaha degmada qoryaale xabiib ciiga hasan iyo aaqil xirsi ismaan oo wakiil ka ah suldaan maxamuud guuleed mire waxaana mas'uuliyiintaas oo ka hadlay goobta gaariga lagu kala wareegay ay wax laga xumaado ku tilmaameen falka lagu dhacay gaariga waxaana sheegay in ay amaan tahay wadada xiriirisa gobolada tugdheer iyo ceergaabo ما أنت أي تاي تاريخ طبعاً كي بيشي لبي تمنات وحنا وريشنا إن قارئ اللي جاب دوبن شري دكمة قرية على قارهان تقول ده ينافد دوبه وأنكو وريشنا إنه قضياشي يعقاشي قارئ قبل كي جلس كلاها وهيش طريقة قيد أمك على قيدنا يهاي وقاس لبي كاس هذا waa qasti kala lahayn oo yimi magaalada gaariga wala dhacay shuftadu dhacday gaariga waxa wareejinaya aqal xirsi cusmaan ismaaciil oo aniga ah oo ka wakiila suldaan maxamed guuleed iyo uqaashi kale gaashaan buureed ayaa gaarigiisi maanta wareejinaya gaadhigii la dhacay wareejinaya gaadhigii kalana isla maanta la wareegay ee xagga sare laga jari jiray ee shuftadu heshay waxaa in badan baraha bulshada ku wareegaysay ama midiya la geliyay gaadhigaa la bixiyey oo boqor buur badan uu bixiyey gaadhiga anigoo ahaa jiif caaqil xirsi cusmaan ismaaciil baa wareejinaya waxna la ka bixiyeena ma jiraan sidaasaan cid kasta u sheegaynaa gaadhigii saasaan aanu ku bixinay waxaan u digaynaa dadka kale dhalinyarada kale ee meelihii joogta in amniga la ilaaliyo maanta kadibna aanan loo dulqaadan doonin annagoo la kaashanayna dee wadanka dowlad baa ka jirta maamulka gobolka ugu horreeya gudoomiyaha gobolka tugdheer aad iyo aad baan ugu soo jeedinaynaa maamulka gobolkana in arrintaa gacan bira lagu qabto si aan amnigu khalkhalin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qolada martida ah ee dhac ku dhacay ee walaalaha ayaa ah sida caaqil ku sheegay maanta gaarigii oo diyaaraan ku wareejinayno sida ixtiraamka iyo sharafka iyo samirka leh ee ay noo sugayeen ee ay dhaci inamadayadu dhaceen ay uga jawaabeen inay marti noo noqdaan nagu ixtiraamaan nagu sugaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan u sheegayaa walaalahaya inaanu ugu jawaabnay dee inaanu gaadhigii koodii mid ka wacan oo kay ku qanacsanaayeen aanu ugu maqnayn maantana aanu guddoonsiinayno aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsanahay annagu haddaanu nahay maamulka degmada qoryaale waan u mahad celinaynaa cuqaashii ugu horeeya caaqil xirsi iyo suldaankeenna allah barakeeyo suldaan maxamuud guuleed iyo cid kastoo nagala qayb qaadatay hawsha maanta ciddii dhibanaa ahayd waxaa lagu wareejinayaa gaadhi cusub oo aan ahayn kii hore ee kurta laga jiray fariinta keliya halkanaan ka faranno haddaanu nahay maamulkii degmada qoryaale waxaa weeye dadkii safarka iyo socotada ahaa waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa in deegaanku uu nabad yahay inay ku nagaan karaan inay ku nasan karaan in hoteelada ay ka cunteyn karaan inay shidaalada kaga shuban karaan inay ku tukan karaan oo intiiba u furan tahay nabadgelyadana la xoojiyey intaasaanu mar labaadba leenahay ilaahay mahadii markii dhacdadani dhacday waxaan dareemayay oo garanayay marna marka ay dhacdo dhacdo oo bini aadamku waa dhacda u jooga marka wax yimaadaan qaarna waad ka naxdaa war sidee baad u maarayn doontaan baa la yidhaahdaa qaarna waxaan ognahay oo aan ku faraxsanayn meeshay ka dhacday iyo ragga geystay markaanu eegnay markiiba aynagu soo ayna soo gaadhay fadhiga ugabaanaan kicino waxaan ogeyn inay gobanimo iyo wanaag ku dhammaanayso oo raggii saaxiibad caqliga iyo caqdiga iyo ummadda dee taladeeda hayay iyo goboladeedii bay ahayd miisaanka ku lahaa in deris wanaag iyo nabad laga wada shaqeeyo abtiyaal iyo tolkayba waa abtiyaashay abtiyaal waxaan idinku dhacdaa dhacdayna kolle laydinka garow laydinkana mahad celi haddii ilaahay idanka ka dhigana wadada yare iminka inoo furan inoo markii dunidii oo dhan isku daadatay reer magaalnimo iyo khibrad aad dadka dheer tihiin
ayay ku furan tahay waxaan idin ku boorinayaa dhacdadan yar waxba ma aha annana waanu ka diyaar garoobi doonaaye wadada yar ee idin furan ee umada u furan ee ay ku ayay faraha imka umada badan ka faa'iideysatay ee salna u noqon doonta wadanku inuu nabad bal inuu meesha uu furaha nabada aa idinku noqotaano inta haysaana ku mitidlaan inta kale ee idinkuna noqotaan labada dhinacba waa idin qabsoomi karaan ama waa ka bilaabi kartaan wado la isfahmi karo oo nabadeede inaad taa ku tala gashaan maalin farxadeed oo runtii maalin ka nixinaysa ciddii xumaan jecel inta wanaaga jecelna ka farxinaysa oo taa macnaheedu tahay gaadhigii deegaanka inaaf madoobe ee degmada qoryaale nimanka dhallinyaradaha ay kaxaysteen oo runtii la filayey ama la buunbuuninayey in maxay ahayteen wadadaasi ay noqotay wada labagalaya oo wadadii ay xidhantay maanta ayay soo dhammaatay waxaan u sheegaynaa gaadhigii halkaa dhallinyaradu ay ku kaxaysatay dhallinyaraduna ay ka garaabeen odayaashuna ay ka howlgaleen waan u mahadnaqayaa suldaanka suldaan maxamuud guuleed mire caaqil xirsi cismaan ismaaciil cilmi iyo guddoomiye ku-xigeenka war cibraan iyo odayaasha kale ee ganacsatada kale iyo duqeyda kale ee sudowaha horumarinta maaliyadda guddoomiyaha qoryaale iyo cid kasta oo aan halka ku xusay iyo inaan xusin intaba qof kasta maqaamka iyo fekerka iyo talada uu ka geystay ayaan uga mahadnaqaya jazaakum allahu khayran waxaan leenahay abaalkiina ilaahay jannaha ka dhigo waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa abtiyaday oo runtii iyaguna wax ku sugayey sida wanaagsan ee qiimaha leh ee arkeen odayaasha iyo duqeyda iyo salaadiinta markay arkeen hawsha wanaagsan ee qiimaha leh ee garaabidda leh ee xaajiqaadka leh intaba ku sugay iyagana waan u mahadnaqayaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan u sheegaynaa bulshada gobollada bari in wadadii inaaf madoobe ee cirgaabo looga leexan jiray ee bari laga aadi jiray inay furan tahay ee nabadgelyo tahay geesta kale cuqaasha iyo waxgaradka lagu wareejiyey gaadhiga ayaa u mahadnaqay cid kastoo xil iska saartay ka garaabista dhaca loo geystay gaadhigay maanta la wareegeen beddelkiisa waxaan aad ugu mahadnaqayaa sideedaba wax waa dhici jireen haddana dee waaba taa dhacda aynu daweynayno waana ilaa adduunku dhammaan maayaana waanayna ka dambayno way dhici doontaa daahinta iyo sida wax looga qabtay inbaa la isweydiiyaa qaabka sida wax looga qabtay baa la isweydiiyaa marka waxaan sideedaba soomaalidu waxay tidhaahdaa ishaadu waa kula fil ishaadu dhegtaaduna waa kaa weyn tahay qorshihii aan qoyskan iyo jilibkan ku maqlayay oo dhegta ah waa dhabeeyeen run ahaantii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waana u mahad celinayaa in wax in layskuma canaato maxay u dhaceen lalama yaraa see wax looga qabtay iyo see waa loo dhahaya baa laydhahaa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa arrinka nabadgelyo xumada ayaa keenay nabadgelyo xumada waa nabadgelyada faraha lagu qabtaa la adkeeyaa yar iyo weyn loo guntadaa allah ayuu ninkii hadimo wada calankii hooseeyo allah ayuu xaqa u heliyo baadilku hungoobo aanay ugu faraxsanahay inaan maanta munaasabadda ka qayb qalo si gaar inoo dhibaysa anagu maadaama deegaanka bara ahayn anigu bare saabku bare saabku waa safiir buu noo ahaa dhacdadu markay dhacday bare baanu kala hadlaynay meesha wax marayaan waxaana wanaagsan dadka mas-uuliyadda dowladda u qabanaya inay noqdaan safaarad sida maxaad nafaqo kane waxa weeye wakiil iyo safaarad in uguna noqday waxaa kadhoo yara farxadii ah ilaa inabadii gaadhiga gacantu kaga dhacday bay la soo hadlayay war maantaanu qaldannay raalli ahow waxaa sharafii ah in raggii aan raggayga o dhowaysa ag taagan yihiin aanbaanta ku faani karo inaan gaadhi naloo ragcayo sidii dabeer hortaagan aanu hayne gaadhi gaashaaman oo qurux badan naloo ku bedelay wax walbana sidaa nabadoonka u sheegay waxa weeye maxaa maxsuulkii noqday weeye ujeedadu ma aha maxay wax u dhaceen sidaa looga falceliyey ayaan yacani aad iyo aad u soo dhoweynaya waana ku faraxsanahay mar kasta meel kasta iyo wakhti kasta badda cas 24 tv kala soco wararkii u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino
فضلاً سبسكرايب سار جنبلان فيديو برتي دا يوتيوب سيدو كله لايك يو فولو كله فو برتي دا عن كلان هاي بيج كان بدا عصتون فو تي في وويلكا وحاقات تبسيو